Do we fake the moon landing? Wa wax looran karo no oo aan shirka gahaya xirsi ole boqolkiiba 99 jibriil yoris dhamaantii waxay u codaynayaan inay xisbiga kulmiye maxaad haysan taas ayaguna waxay ku kaliftay masaakiintaasi magafayaasha inay tunka ku soo qaataan odayaal farmers ama nimada siyaasiinta ee magafayaasha ee halka joogay ee ururka wadani ka socday ee reerka ah waxa ay hadal ka sheegeen inay sheegeen konton goobood oo ay jibriil yoolis ku leeyihiin taasina waa very difficult iyagoo kala ogeyn goobaha aanu leenahay maadaama markii hore tolka aanu qaldamay waxa hubaal ah inaan maanta iyaga ag taaganahay barta ay geynayaan aanu socdo muddadii aan anigu u baxay saan siyaasadeedkayga sidii aanu u rabnay inaanu helno isbeddel dhaba balse waxa ila muuqan weyday markii aan tagay xisbiga aan aad ka soo dhaweeyeen aad bii ugu maadsayeen soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen aniga oo markaasi u baxay saan siyaasadeedkayga si aan u helno bal in la helo isbeddel dhab ah inuu dalkan ka dhaco balse markii aan gudagalnay arrimahaas waxaan ogaanay in ay jirto tadaxwur siyaasadeed oo ku geeraaman dhammaantood xisbiyada kala ah ka iyo xisbiga wadani iyo xisbi kale oo hadda soo raacay oo isagu barwaaqa xayndaabkaas oo ay aad u weherinayaan dilaaliin waaweyn oo iyagu ka ganacsanaya dadka sidii ay u kala qaadi lahaayeen oo ay u kala lafaguri lahaayeen qabaailka degan gobolka awdal iyo jamhuuriyadda oo dhan taasina waxay khatar ku tahay inay abuurto tadahwir siyaasadeed iyo ay reebto borderline behavior waxaynu wada ognahay in maanta ay ka adag tahay doorashadani aynu maanta galaynahay doorashooyinkii hore ayna soo maray markii aan gudagalo in ka hadlo sahan siyaasadeedkaygaas waxaan aad iyo aad ula yaabay in ay dhacday magafaynta siyaasadeed ee waab siyaasadeedka ku geed xeeran dhammaan ururadaasi isbaahaystay iyo xisbiga wadani oo isagu hadda isku arka inuu yahay xisbiga keliyaata ee rajada shacabka balse ay meeshu ay weli saaran tahay oonay kala hufnayn sida muuqata iyadoo la wada og yahay in xisbigaasi inta badan kula loolantamayo xisbiga kulmiye iyo ucud kula loolantamayo doorashada madaxtooyada ee dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaato laakiin waxaa khatar gelinaya arrinta iyada ah qaabka aan hufnayn ee uu u doortay dariiqada uu raacay ee ka leexsan hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khatar gelinaysa shacabka taasoo ah in la lafaguro sidaan horeba u yiri dadka in dadka la isku diro in la sameeyo habeenka maxayga habeenka hablaha nuucaas oo ay ka baxsan tahay nidaamyadii saxda ahaa ee la mari jiray waqtiyadii hore ee doorashooyinkii hore iyadoo taasi jirto waxaa soo kordhay oo khilaaf weyn uu ka dhex yimid oo aanu ka aragnay xisbiga laftiisa isaga oo aanu rabnay rajada ugu horeysa ee aanu rabnay inay ahaato in la helo isbeddel dhaba ayaa waxay noqotay inaanu shakhsiyaadkii meesha aanugu tagnay aanu kala kulanay in la helo shaqo dhab ah oo dhammaantoodba dowladda u soo shaqeynaya waxay ahaayeen dowlad ku nool taasoo ay rabaan in ay tadahwir siyaasadeed ku ridaan doorashooyinka iyo dhammaan geyiga iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo looga shikisay waxyaabo fara badan oo ku xeeran waab siyaasadeedkooga casriga ah ee aanan hore u arag waxaynu wada ognahay maalin dhaweyto inay ka dhacday hoteelka Sow shalay arrin aad iyo aad u la yaab leh oo ay dhacday in la kaxaysto dad tunka lagu wato oo beereley in la geeyo Sow lala tago oo loo hor dhigo cid aan xataa matelin xisbiga wadani oo dadkaasi
ayaan leeyahay waxay ahaayeen dad u magafaysto wa magafaha siyaasadda waxaanu ka hadlaynaa maaha magafii caadi taasoo ah in dadkaasi lagu shubay meel aanan meeshii u roonaydahay taasana tusaale u ah inay noqoto in tadahur siyaasadeed aw dalka yimaado waxaan arabka ku dhufanaya oo aan leeyahay dadka isticmaalay ama wadayaasha isticmaalay ama magafayaashaasi oran maayo anigu waa siyaasiin laakiin waxaan oranayaa inay dilaaliin shacabka kala dilaaliya ay yihiin waxay khatar ku tahay talaabada iyo dumista jamhuuriyadda Soomaaliya xagga dhaqanka xagga siyaasadda iyo xagga horumarka taasina waxay khatar ku keenaysaa oo aan oran karnaa in ay dhacdo wax la yiraahdo behavior borderline behavior oo social borderline behavior ay ka dhacdo oo dadku hadda kadib ay ku shaqeystaan ana dadku haya ana dad keenaya halkii laga rabay baarlamaanka dadka ugu jiraa MPS ka baarlamaanka jooga waxa looga baahnaa inay ka taliyaan deegaanadii laga soo doortay oo ay wax qabad geeyaan balse looma geeyin meesha inay mar walba isu soo taagaan inay dilaal raadiyaan oo ay suuqyada Hargeysa iyo Boorama ay ka dhexlaadiyaan taasina waxay khatar ku tahay shacabka waxay khatar ku tahay dimuqraadiyadda waxay khatar ku tahay horumarka dalka waxa aan ku daraya shirka halka ka dhacay anigu ka gaar ahaan kuma jirin mana ogolin dadka halkaasi u geeyay eray magafayaashaasi ee u raray ilaa imika ma aha dad jira waxaana hubaal ah in haddii ay saa ku sii socoto ay noqonayso in la weeqdo oo ay dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan waxa ay sheegeen carabka ku dhifteen odayaashaasi ama nimada siyaasiyiinta ee magafayaasha ee halka joogay ee ururka wadani ka socday ee reerka ah waxa ay hadal ka sheegeen inay sheegeen konton goobood oo ay Jibriil Yunis ku leeyeen taasina waa very difficult iyagoo kala ogeyn goobaha aanu leenahay iyo iyagoo waliba ku sheegay oo lahaa goobahaasi waxaa ka wakiilahaa sanadii doorashadii 2017kii intan aanu fagaarahay ni soo dhignay waxaan toos uga hayaa oo aan shir kaga hayaa xirsi oo leh boqolkiiba 99 Jibriil Yunis dhammaantii waxay u codaynayaan eelay xisbiga kulmiye maxaad haysaan taas ayaguna waxay ku kaliftay masaakiintaasi magafayaasha inay tunka ku soo qaataan odayaal farmers waxaanan si sax ah uga dalbanaya tolkay inay ka soo saaraan arinta iyada ah oo ay waafajiyaan xeerarkii u yaalay tolka si loo helo oo ay xeer u sameeyaan walibaan waxaan ka jeclaan lahaa in nimankaasi lagu sameeyo laga xayndaabo siyaasadda laga xayndaabo boosaska ay ku metelayaan reerka reer Axmed Yunis Jibriil Yunis taasina waa mid muhiim ah oo bulshada wax u taraysa waayo reeraha dambe soo socday waxay ku tusaale qaadan doonaan in aanay dhicin taasi waxa aad iyo aad u damiir xumo ah oo maanta geeyeen yaala in aynu kala ququbanay reero anigoo kaga hadlay arintii hore ee aan ka hadlay waxaan kaga hadlay qabiilka inaan waxba qabiil lagu doorin waa formulada ay ku dooranayeen markoo laba ay ahayd aan ku eedeynayay waxa toos aan u arkay formuladii formula ka khatarsan oo waliba extra inay isticmaalayaan xisbiga wadani iyo kaax waxaan fariin u diraya dhammaan odayaasha u qaasha dhammaan waxgaradka dhammaan eelay aqoonyahanka dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolkaba inay ka foojignaadaan dilaaliintaasi aanan xishoonayn ee raba inay reeraha kala qaad qaadaan waxaan hubaala do we fake the moon landing waa wax la oran karo no do we fake the moon landing waa sababtaas oo ah xisbiga kulmiye waa xisbiga hadda ah u tartamaya xisbiyada kale la tartamaya waana xisbi soo shaqeeyay eedayn hal ahaado balse waxa loo baahan yahay maadaama aan markaygii hore idhi anigu aan idhi isbeddelka loo codayo balse saan siyaasadeedkayga aan baxay aan ku ogaaday feedback aad iyo aad khatar ugu ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyo muwaadiniinta oo dhan ee aan kaga laabtay maanta waxaan toos uga soo laabtay
xisbigaasi waxaan toos uga soo laabtay magafayaashaasi waxaan toos uga soo laabtay in ay ka dhicin dib ama aanay gaarin siyaasad xumo dalka iyo gobolkaba waxa aan halkan xabadeeda u dambeysa aan ka sheegaya in aan raaligelin ka bixiyo tolkay aan raaligelin u bixiyo maadaama markii hore tolkay aan u qaldamay waxa hubaal ah inaan maanta iyaga ag taaganahay barta ay geynayaana aan u socdo wabillaahi towfiiq